kusoo dhowaada wararkii ugu <laughs> dambeey warbaahinta calansida mediya xooga xasaasia ayaan kula wadaagayaa fadlad nala joog soo falowgaraey begkayna calansida somaaliya t v ee facebook sidoo kale soo subskrb garay bartayna youtube-ka waxaa cirki isku shareeray markhaatiyaashii oo la daba dhigtay islamarkaasina ku markhaati furay ninkii xaaskiisa dilay ee maxkamada ka soo muuqday isla markaasina kii ugu dambeeyay ama uga cadaaladsanaa shamuuri ayaa gebi ahaanba laga joojiyay darwalnimadii uu bi-alka ka shaqay jiray magaalada muqdisho warbaahinta ayaa u kacday sidoo kale baraha bulshada ayaa aada loo wareejinayaa shaqadii ayaa loogu eryey maxaa markhaati u noqotay ninkaasi oo loo bixiyey markhaatiga nool ee si fiican u markhaati furay waxa uu arkayey sidoo kale shuukhumul ayaa dhahay dihayiyonibaaaskiisii gubaywweyn iyino idhe taso si kastaba ha ahaatee baraha bulshada ayaa aada loo wareejinayaa isla markaasina waxaa soo baxay dad qabiil ahaan ku difaacaya ninkii xaaskiisa gubay sayid cali isla markaasina dhahaya markhaatiyaasha waa been ayay sheegayaan oo waa la soo kiraystay shalay ayay ahayd markii aan soo tibinay odayaasha beesha uu ka soo jeedo oo difaacaya ninkaasi isla markaasina dhahaya wiilkeenna cadaalad ayuu rabaa hase ahaatee waxaa maanta baraha bulshada haysta ninkii markhaatiga ku furay sayid cali isla markaasina darawal ka ahaa bi'elada magaalada muqdisho ka shaqeeya ayaa gebi ahaanba shaqadii laga joojiyey hase ahaatee sheikh umul waxa uu leeyahay waa in la khisaasaa ninkii xaaskiisa gubay ama naagtii ninkeeda dishay isla markaasina muxaadar cajiib ah ayuu soo jeediyey ma aha sheekh umul oo keliya wadaaddada oo dhan ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaani tahay wax laga xumaado waa musiibo ka dhacday gudaha soomaaliya isla markaasina aysan ahayn in la haysto dadka qaarkood waxa ay leeyihiin saacan inuu soo gaara maba ahayn siid cali maadaama uu xaaskiisa gubay kuna caddahay markhaatiyaal badanna la keenay in mar hore le khisaaso ayay ahayd hase ahaatee difaac xooggan maadaama qabiilkiisa ay ku xooggan yihiin dowladda federaalk soomaaliya difaac xooggan ayaa loo dhigay wararkii ugu dambeeye waxa ay sheegayaan in dhowaan la soo saarayo qodobadii lagu xukumi lahaa ninkii xaaskiisa gubay hase ahaatee baraha bulshada ayaa waxaa isqabsaday dad caan ah oo ku difaacaya ninkaasi qabiil ahaan geesta <gay> kale shamuuriye cabdi xasan oo markhaati ka ahaa dhacdadii kiiska luul cabdicasiis iyo sayid cali ayaa waayey shaqadiisii darwalnimo wuxuu furtay account tig tok ah waxaana u kacay bulshada soomaaliyeed oo saacado gudahood lixdan kun in ka badan ay raaceen shamuurie waxa uu caan ku noqday erayo caan baxay oo ka mid ahaa maasha allah insha allah indhehayga waxay arkeen ayaan sheegayaa iyo erayo kalo aad u fara badan islamarkaasina dad badan ayaa ka helay qaabkii uu u marag furay haatan waxaa la wadaa lacago loo ururinaya shamuurey si oo gaari u gato isla markaasina ilmihiisa uo ku biisho warbaahinta ayaa booqatay isla markaasina owlaad badan ayuu haystaa waxay sheegeen amaba xaaskiisa waxa ay sheegtay maalintii uo markhaatiga ka soo muuqday waxaa soo baxayay warar aad u xanuun badan isla markaasina waxaa la leeyahay maxaa uu ka doonay iyo hanjawaadyo fara badan waxa uu yidhi maxaad markhaati u furtay ayaa laygu haystaa oo waxaad aragtaaad u sheegtay maxaa iskaga aamusi waysay baabuurka halkaas ii dhig ayaa layidhi si kastaba ha ahaatee warbaahinta markii uu ku soo muuqday asigoo carruurtiisa dhex fadhiya dad badan ayaa aad u qiiraysan isla markaasina dhahaya durbadiiba lambarkiisa noo soo qoro si aan lacag ugu dirno dad badan ayaa la mar habaabinayaa laakiin lambaryadiisa saxda ah ayaa la soo bandhigay qof kasta oo wax ugu deeqayane meelaha laga helayo ama warbaahintii soo bandhigtay sida shabelle tv ayuu si toose ugu diri karaa lacagaha talefonkiia saxda ahi ninkani baraha bulshada caan ayuu ku noqday markii la weydiiyey maxaad aragtay ayaa layidhi waxa uu yidhi ilaahay wuxuu igu og yahay rasuulkuna igu og yahay ayaan sheegaya ayuu yidhi ereygaasi wuu caanbaxay sidoo kale markii layidhi maxaad fiirinaysaa oo ka fiirinaysaa waxa yii kutubka qur'aanka kriimka ayaan fiirinaya e waxaan soo qortay malahan runta ayuu sheegay waxa uu yidhi gaariga ayaan ku dhex jurnay markii uu soo baxayne indhehga ayaan saara ayyid maxaad u badbaadi was ayaalyiigabadhi markii aad maqasha in la gubay amaba guriga uu gubanayo waxauu yihi nin qalan ayaan ahay oo dhaawax ah dirbina kama boodi kara ayuu yidhi maadaama uualbaabka xirnaa laakiin laba rag a aayyii maadaama ay tahay waxa gubanaya gabadh soomaaliyeed aysan ahayn in nin rag soomaaliyeed uu gacanta ku dhiga inta badna loo baahnaa ayuu yidhi gebdho laakiin wiilasha ayaa derbiga ka booday oo albaabka furay isla markaasina gebdhahii ayaa gebadha jidkeeda u dadaya ayuu yidhi sidaan wada ognahuu yidhi ragga waa ka xaaraan inay gebdhaha gacmeeyaan amaba ay jidhkooda taabtan ayuu yidhi laakiin aniga indheheyga waxaan ku arkay intaas <rôlepotals> ayay ahayd ayuu yidhi Uh -huh. si kastaba ha ahaatee markii warbaahinta maanta ay guriga ku booqatay isla markaasina uu soo bandhigay in baabuurkii oo ku shaqaysanayay ilmaha caanahoodna oo ku shaqaysanayay layidhi halkaas dhig ee bannaanka bax aad ayuu colol xumaaday durbadiiba rag ayaa waday oo tigtok u furay isla markaasina saacado gudahooda lixdan kun oo qofood ayaa soo raacday ama soo falowgaraysay shamuuri hadda waxa u baahan yahay cadaalad maadaama uu maxkamadda cadaalad ka sheegay isla mar ahaantane wixii uu arkay uu sheegay ku tubna uu saaray qof been sheegaya carruur u joogaan miyaa kutub saaraya silmanyarisa u qaataywmay mar laweydiiye ayaalyihi markii markhaati furka lagu geeyy maxkamada ma cabsanayn my markaa ydi may naftana ilaah ayaa iskalahyidi adoo wadada goynaysid ayuu alla kaa qaadi kara ayuuyidi qof bilaad mxu ii sheegmar haddii layidhi meesaas ayaajoogtaymaraati fur anna diyaar ayaan ahayayuu yidhi indhehga waxaan ku arkay oo kliya ayaan cadayn ahaan usheega ayu yidhi kin ma ahayidiwax been ah ktaab ayaagacanta saaray si kastaba ha ahaatee waa markhaati geesi ah isla markaasina hadda u baahan asiga in cadaalad loo falo waxaa macquul ah qofkii gaariga iska lahaay in lala hadlay layidhi war ninkaas fakiirka ahi ka raacday maadaama uu nagu markhaati furay arrintii maxkamadda sidaasina looga raacdeeyey laakiin waxaa maanta cilii calulxumo taagan ninkii oo intaasoo sanodarawalnimo uu ahaa oo maanta ka racdeeyey runta maxaad u sheegtay si kastaba ha ahaatee waxa uu leeyahay runta maxaad u sheegtay ayaa shaqadii leega eryey bulshadii soomaaliyeed dumar iyo haween rag iyo siyaasiyiin ayaa hadda waxa ay taagin yihiin ninkaasi cadaalad ayuu nooga baahan yahay maadaama uu caddaalad ka sheegay maxkamadda horteeda adigaana daawanaya fadlan haddii aad aragtid lamberkiisa saxda ah oo aan qalad ahayn fadlan ninkaasi caawi oowaxaad ku kaalmey kartid kaalmeey si uu birri u gato hoomay nadiif ah oo asiga iyo ilmihiisa ay ku noolaadaan fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya odayaasha reer salebaan oo war yaableh ka soo saaray kiiska wiilkoodii gabadha gubay islamarkaasina maxkamada shala ka dhacday qaarkood ayaa banaanbaxyo dhaga isla markaasina waxaa la arkayay ayagoo dhahaya qaabka ay maxkamadeynta u dhacayso cadaalad ma ahan hase ahaatee wiilkoodii oo gabadhaasi gubay ayay difaacayaan waa reer salebaan oo dembiilahaasi difaacaya iyo ummada soomaaliyeed haddii aan ku horreeyo odayaasha dhaqanka beesha reer xaaji saleebaan habar gidir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada cadaado ee gobolka galgaduud ayaa sheegay in cadaalad la xihiirta kiiska sayid cali macalin daa'uud ka dalbanayaan maxkamadda gobolka banaadir odayaasha ayaa mid ka mid ah warbaahinta ula hadlay waxayna dhaliil ka muujiyeen hanaanka loo qaaday dacwaddii kiiska dilkii luul cabdicasiis oo lagu eedeeyey saygeedii sayid cali macalin daa'uud islamarkaasina nolosha ku gubay cabasho ayaa nahay maxkamadda gobolka banaadir waxaan aragnaa in aysan dhexdhexaad ahayn wiilkeenna waxaan cadaalad u horgaynay in cid kasta ay cadaalad hesho maxkamadda gobolka banaadir cadaalad kama dhex muuqato ayuu yidhi mid kamid ahi odayaasha ree xaaji saleymaan habargidir odayaasha beesha saleebaan ayaa sheegay inay aad ula yaabeen markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda kuwaas oo sida ay sheegeen aan goobjoog ahayn goobtii uu falkaasi ka dhacay sidoo kale waxay odayaashu sheegeen inay la yaabeen caruurta aan qaangaarin ee markhaatiga loo hor keenay maxkamadda iyagoo muujiyey saluugga ay ka qabaan cadaalada ay ka heli karaan maxkamadda gobolka banaadir odayaasha reer salebaan ayaa maxkamadda ku eedeeyey inay ku dhaqmayso waaqiciga bulshada la joogta baraha bulshada balse aysan muujinayn khibradda ay kiiskaani ku maarayn karto sida ay hadalka u dhigeen ugu dambayntii odayaasha beesha reer xaaji saleybaan habargidir waxay maxkamadda ka codsadeen inay cadaalad fuliso oo dhinaca aysan u heelin waxay ku doodeen inay cadaalad u rabaan gabadhii la gubay iyo ninka ku eedaysan inuu gubay balse waxay caddeeyeen in sida wax ugu socoto maxkamadda aysan ku qanacsaneyn wiilkoodana uu doonayo inuu cadaalad helo suldaanka guud ee beesha saleebaan suldaan mawliid ayaa yidhi waxaan xaqiijinaynaa in eheladii wiilka aysan maxkamadda soo gelin oo bannaanka lagu celiyey waa ka xunnahay taas markhaatiyaasha maxkamadda la keenay ma ahayn kuwo munaasub ah cadaalada iyo dowladnimada aad ayaan u rabnaa dadka ay ka dhalatay gabadda geeriyootay waa walaaleheen kiiskaani waa la siyaasadeeyey ayuu yidhi suldaanka si kastaba ha ahaatee beeshaani waxa ay ka soo hor jeeddaa qaabka ay wax u socdaan amaba maxkamadda ay u waddo shalay ayaa ninkaani markii labaad maxkamadda la soo saaray hase ahaatee asiga ayaa afkiisa ku sheegay inuu guriga gubay laakiin dabkii uu halkaasi ka dhashay ay gabaddhaas u geeriyootay geesta kale ehelada eedaysane sayid cali oo cabasho ka ah waardiyaha hoolka ay ka socotay dhegaysiga kiiskii dacwadda islamarkaasina shalay waxay sheegeen in bannaanka lagu celiyey xukunka maanta wiilkayga ku dhacay maaha mid sax ah hooyada eedaysane sayid ayaa warbaahinta la hadashay islamarkaasina qaarkood haween u badan ayaa shalay bannaanbax ka dhigay maxkamadda horteeda waxaan <muchan> ka cabanaynaa maxkamadda gobolka dacwadda ka socoto hal qof oo qoyskayna ka tirsan wiilkeenna kuna sugan goobta ehelada eedaysane sayid kuma jiraan ayuu yidhi ehelada oo halkaasi ku bannaan baxay ayaa waxa ay sheegeen in maxkamadda laga celiyey islamarkaasina dad badan oo ka tirsan ehelada gabadhii la gubay iyo dad kale ay goobjoog ahaayeen haweenkan iyo raggan isku jiro ayaa waxaa la arkayay ayagoo maxkamadda afkeeda hore ku bannaan baxaya isla markaasina warbaahinta u sheegaya in laga celiyo maxkamadda si kastaba ha ahaatee maxkamadda hadda waxaa laga sugayaa mawqofkii u dambeeyey in ninkaasi tiirka so ay soo taagto amaba ay wax kale sheegto soomaaliya oo e idil waxay ku qanacsan tahay in ninkaasi tiirka la geeyo hase ahaatee markhaatiyaashi oo wa idil way ku fureen in ninkaasi uo dembiilo yahay asigana wuxuu kirtay in او گرگ گوبي لكن مد دل ياب کله ايا وحا اهد قل ايا گوبي ايو يري او قل کجيف کا ايا گبد او گتاگي او وحا ان اري قل کان ايا گوبي ايا اي کسو بح دقيقات کا بعدنا وحا يري قل کی انسو گوبي گبد او کا قيل نيسا ايا نو اماري qof xaamilo ah oo qol gubanayo maxay ka doonaysaa miyay isku tuuraysaa waa maya sidoo kale waxa uu yidhi ayadoo gelgalanayso dhulka jiifto ayaan u imid qof miir leh oo qolka ka soo bax layidhi miyaa qol kale oo dab ka socdo isku tuuraya amaba isgubaya taas ayaa layaab ku noqotay maxkamadda hase ahaatee mar ba haddii dabkii uu meesha ku qabtay ay gabadhii waxyeele ka soo gaartay kuna dhimatay qodobkaasi wuu iska cad yahay oo asiga ayaaba qirtay in dabka uu guriga ku dhejiyey ka dibna gebadhii uu asiga soo badbaadiyey meeshii uu ugu tagay isla markaasina gebadhii dhaawaca soo gaaray ee u dhimatay taas ayaaba ahba marag ma doonto oo afkiisa ayuuba isku dilay si kastaba ha ahaatee cadaalad ayaa laga sugayaa maxkamadda gobolka banaadir aaaqbqwqb